book haddana book haddana book It's been boom, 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 boom. book haddana book And then boom. haddana book It's been boom, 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 boom. book And then boom. haddana book And then boom. haddana book And then boom. And then boom. haddana book It's been boom, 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 boom. runtii markaa aan maqlo isliya qarax ka dhacay waxaan uga xanuunsadaa si aanan uga xanuunsan muqdisho ka dhacay markii la yiraahdo laana muqdisho waa baranay qaraxu inuu dhaco qariib ma aha maalintii muxuu ahay aniga la doortay maalintii ka laba ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya yimid dalka iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo warqad congratulations oo madaxweynuhu uu soo dhiibo saas anagoo soo taagan oo hadalkii soo dhaweynta ay wixii soo jeedinayna book haddana book haddana book Monday's election. It was to be with Kenya's Foreign Minister Sam Ongeri. The Foreign Minister was just beginning his opening remarks when an explosion rocked the building. When an explosion rocked the building. saddex yani qarax oo waaweyn oo midba midka kale ka daranaya journalistayaashu wixii meesha joogay miisaska hoostooda la wada gal Was on the 5th floor where the meeting was taking place. Journalists and members of the delegation scampering for safety within the hotel. President Hassan Sheikh Mahmoud remained at his chair as heavy gunfire rented the air. It was followed by heavy gunfire. Then, about 10 minutes later, a second blast. aniga wasiirku wuxuu yiri mar dambe soo baxan qofkiis waa yaabo dhaa adiga ma nabarsan xataa maxaa kugu dhacay yani inaan daran lahayn oo naxaynin ama cabsanaynin maahan laakiin waan ugu bateen nolosheena ka mid noqotay The only person apparently unfazed by the attack, the president himself. We are in very good hands. We don't worry much. laakiin dalkan qariib ay ka tahay dalkan dal degan nabad ah aan muxuu ahay qaanuunka uu ka taliyo walaxa qarxay iyo walaxa muxuu ahay ismiidaamiyo walaxa ka dhacay xaaja qariib ay ka tahay. It took less than a minute between when President Hassan Sheikh Mahmoud, the new president of Somalia, took his seat here and Professor Sam Ongeri of Kenya, the Foreign Affairs Minister, rising from there to deliver his speech. Mahmoud attempted to downplay the attacks, but as he was addressing the Kenyan delegation, another explosion. Things like what's happening now outside will continue some time. But I'm sure and I'm confident it is the last things that's taking place here in Somalia. We have been hearing such events frequently, but this was a special case. We didn't hear it for the last couple of months. African Union, and then boom. book haddana book haddana book It's been boom, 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 boom. book haddana book And then boom. haddana book